ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdi Rashiid ayaa sheegay inuu jiro heshiis military oo dhowaan wada gaari doona Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya. Cumar Cabdi Rashiid ayaa sheegay in heshiiska noocaas khatar ku yahay Soomaaliya, balse tafaasiil dheeraada kama uusan bixin nooca uu yahay heshiiskaasi. Heshiiska amniga difaaca la isku dhex maraya u dhexeeya Eritrea, Itoobiya, Soomaaliya wuxuu noqon karaa arrin khatar keeni karta oo u baahan fiiro gaar loo yeesho, sababtoo ah si xun u adeegsiga aan dhammaadka lahayn ee waaxda amniga waxay noqon kartaa arrin walaac dhab ah leh, ayuu yidhi Cumar Cabdi Rashiid. Hadalkan ayuu ku sheegay qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Twitterka sanadkii 2018. Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea ayaa wadagalay heshiis ku saabsan adkeynta nabadgelyada. Heshiiskaas ayaa dhigay in laga takhallusiyo halista guud ee wada wajahayaan saddexda dal, taasoo argagixisada hubka taayibin dadka iyo maantooriyaha. Hadalka Cumar Cabdi Rashiid ayaa ku soo beegmaya xil ay soo baxayaan warash in madaxweyne Farmaajo ku wajahan yahay dalka Itoobiya, halkaasoo shir ku dhex mari doona saddexda dal. Wanija Cabdicasiis Maxamed, wararka Busha TV, Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2. Tayo waa telesom.